ciidamada ammaanka degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa saacadihii ina weedaartay degmadaasi ku qabtay koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab bajaaj ay wateen iyo qori r b j ah ciidamada ammaanka ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen degmadaasi ugu dambeynna ay u suuro gashay in gacanta ay kusoo dhigaan kooxdan la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab balse taliska ciidamada booliska soomaaliya oo ka hadlay soo qabashada kooxdan iyo hubkii ay wateen ayaa ku sheegay in ay ku timid wada shaqeyn dhex martay shacabka ku dhaqan degmada daynileh ee gobolka banaadir ciidanka ayaa raggan soo qabtay iyaga iyo mootobajaaj ay wateen sidoo kale dhagarqabayaashan ayaa watay qori r b j ah waxaana ay haatan ku jiraan gacanta ciidamada amniga ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska ciidamada booliska soomaaliya qeybta gobolka banaadir adamaha ammaanka booliska soomaaliya ayaa in dhowaanahanba wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga amniga degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir iyadoo dhowaan ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan gaari hoome ah oo ay saarnaayeen waxyaabo qarxa iyo sidoo kale rasaas noocyadooda kala dugan cabduqaadir maxamed c b a